مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيح عبدي او كسوغن مقالة برعو مالين تيلا بعد ايا حاريك كتشري مشاريع كور لوغو قاضيو اديقيد ارميها بلشدة وحنو مدحوينها جمهوريه سومالي لان دافري قرونكو كبدا عقتا اي ألمس استاديوم اولا ديجي روغ عقاران اي عصرق اه اسبيتال لوبينيي تاليسكا قيبت بليسكا اي قبل كتوغ دير اي دسميال لغو سوكرديي هوتيل كافي اي مقالة برعو مدحوينها سومالي لان موسى بيح عبدي ايا سفر وسند كيهورا كويمي مقالة برعو كورنا قح ديجي قرون كنو مانت حاريكا كتشري مسؤولين تا قبل كتوغ دير اي كدقما دا برعو دالين يرادا قبل كان اي مدحوينها كو قابلي قرون كبدا عقتا اي ألمس استاديوم isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Keyse Yuusuf Cilmi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boosmire Maxamed iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ayaa ka waramay muhiimada uu garoonkan ugu fadhiyo horumarka dhalinyarada gobolka Togdheer wadana madaxweyne waxaan kugu mahadcelinayaa sida sharaf tolay iyo qiimaha ay qaayahay ee qaranka Soomaaliland dhalinyaradooda aad gacanta u siisay amma hawl shaqo qaran ha ato ama ciyaartooga qaranka Soomaaliland baahday lacagta gashay waa $300,000 23-ka bisha horyaalku wuxuu ka furmi doonaa magaalada leedahay Ergaabo 24-kan orodada waa lagu qabanayaa 26-kan laascanood buu ka furmiyaa 27-kan orodada lagu qabanayaa magaalada ku xigeysa waxa noqon doonta Burco madaxweyni bay idin yimi Togdheer maanta way faraxsantay farxad maanta Togdheer way u dhamaatay farxadii ifka weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa u yimid kii cadhoonayay iyo kii xanaaqsanaaba markuu araggiisi arkay ayay degeed saasay u kala wada degtay wallaahi way kala degtay araggaa ku bogsanaysa aragga madaxweynaha ayaa lagu bogsanaya hadduu tago imika araggaabo qof hadlaya iyo qof isdhaqaajinaya midnaba jirooyo araggiisaas lagu wada dhargaya oo lagu soo wada toosaya mudane madaxweyne maanta indhahaagaad ku aragtaa garoonkii oo dhamaaday ballanqaadkaagii aad noo fulisay haddaan nahay reer Togdheer dhalinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqayna runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dhalinyarada gobolkan ku dhaqan kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo sidii ay beesha caalamka u gaarsiin lahaayeen qadiyadda jiritaanka Soomaaliland garoonka la dhismay waa qurux badan yahay insha Allah horumar ciyaar u keeni doona ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooya waa ciyaartoy اعتراف ان يكون عشان ولا شيء سياسي ادون لو لا عرر اي يلا اند لا دوني لهر غريو موي فارح اد هر غريو قلق فا ادنا ماي قبل سوما موي فارح ارض عيدس كو عرر بل كو رح دين يلا 10 اما الا 15 نن او عيارتي كوبد عياره او سومااليلاند يدها او علن قاد ميل بورد موسى بيح عبد مدحونها جمهوريه سومااليلاند ايا فرين او دراي دلنيرادا كو دقن مغالدا برعو اي تا غوبلكا توغدهر dhaqanka imka aynu ku jirro ee xaafada inaa baabisa hadii kala ciyaartay noqomaysa meel la gaari maysa xaafad qulo loo ciyaaraana dee meel u gaari maayo hadii burcon ciyaartay aad ka hatana meel gaari maysa burca ka noqo qaranka Soomaaliland ka noqo geeska Afrika ka noqo isla caalamka ugu taas aad ka doonin waxa noo balanaa inaad baabisaan xaafada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo garowsan kaalinta muhiimka ee ciidamadu kaga jiraan horumarka qaranka isla markaana dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida ayaa xadhiga ka jiray isbitaal loo bineeyay qaybta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer oo la qalabeeyay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamuud Faarax ayaa ka warbixiyay xaaladda amaan ee gobolka iyo hawlgallada ciidamada booliska ay gobolkan ka fuliyaan hanga kale waxa ka dhisan cusbitaal bay ka hirgeliyeen niman booliska kala shaqeeya oo xalay warbixinteeda ku jirtay oo kamida booliska kamida oo saraakiil ah waa kufsiga iyo toorida ee muxuu xagga muxuu dilku uu fudud yahay iminka oo hoos buu dhacay sanadadan iminka ku jirno iyo bilahan ku jirnaba laakiin waxa noogu darana waa kufsi wax la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo dhiirigelinaya ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland oo dhismaha qarankan qayb weyn ka qaata ayaa xadhiga ka jiray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco kaasoo ka qayb qaadan doona horumarka gobolkan ka socda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa dhex lugeeyay wadada halbowlaha oo ah magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyadoo bulshada magaalada ku dhaqana ay si weyn ugu riyaaqeen safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yimid gobolkoodii Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid
تلفزيون قرن كجمهوريه الصوماليلاند مقاله برعو.